ama safarkayga runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taas waxay keentay markaa inaan safarkayga wax ka bedelo iska jawalkiisii oo sidii hore uu noogu qorshaysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baan wax ka bedelo anigoo dhowraya niyaddana ku haya mas-uuliyadda runtii ay saaran inaan hore safarkii runtii soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Soomaaliland waxaan soo gaaray 20-kii bishii saddexaad anigoo dareensan in aan ka yimid dal uu saameyn aad iyo aad u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Soomaaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyey baaritaan khaasa si aan u hubiyo caabuqa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baaritaanka waxba runtii ilaahay wax dayaan dareemayna muu jirin, maasha allah wax baaritaanka ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi, anigoo waddanka jooga ayaa waxaa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Soomaaliland heer qaran. Go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee Soomaaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 week u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed anigoo tixgelinaya guddida heer qaran isla markaana aan dhowrayo go'aamada ay soo saareen ayaa waxaan aqbalay go'aankooga anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha. Haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan 2 week. Markaa gurigayga si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay Khamiistii oo shalay ma ahayd daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada 2 week 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin muddada 14-ka cishaa dhexdoodana aanu ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin oo aan alxamdulillah waxa weeye ka fayoobahay. Calaamadaha xanuunka lagu garanayo iyo xanuunka la toona, marka ilaahay baan uga mahad celinayaa. Taa intaasaan kaga baxaya, waxaa intaas soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadeynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadeyn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunka ilaahay keenay ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslim, ku dhacaya gaar. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax la isku dacaydiyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax ma garataa, laakiin waxay lowsan yihiin marka qaabka u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax la isku dacaydiyo, waxay sababasaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeb ah oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo isu sheegi waayaan bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada shacabkiina u tura, Ilaahayna uga baqa. Waxaad odhanaysaa saameynta bulshadaada ku keenaya xun ayaa muhiim inaad ka fikirto. Waxaad odhanaysaa waa inuu aad u eegto jiritaankiisa,